السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo saakay waa axad taariikhduna waa 27 bisha July sanadka 2025 qodobada barnaamijka saakay aan idinku hayo waxa kamid ah war farxad leh ayaa ka yimid dhanka iyo Gaza gargaarkii ugu horeeyay oo baabuur lagu wado ayaa wuxuu ka gudbayaa la leeyahay maanta oo axada macbar Rafah haddaba dad fara badan ayaa la filayaa in ay markaa gargaarkaasi uu wax taro gargaarka ugu horeeya noocyadee waaye sidee kala yihiin yaa wada gargaarka maxaa yaa ogolaaday tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijkan idinku hayaa dhanka cirkana waxaa la sheegayaa in la bilaabay in dhanka waqooyiga Gaza iyadana raashin iyo waxyaabo kale looga daadiyo haddaba marka farxadaas ayaa dadka reer Gaza maanta ay dad badan la qaybsanayaan maadaama xaaladdu ay ku xumeen cunto la'aan ay jirtay dhibaato ay jirtay haddaba faahfaahinta arrintaas waan idin faahfaahin doonaa iyo waxa laga yiri waxa soo kale aan idin hayaa xaaladda Gaza dhanka dagaalada Israa'iil oo qiratay shalay weerarkii aynu ka hadlaynay in askari ay kaga dhimatay imisay sheegatay inay kaga dhinteen weeraradii xalay al-Qassam aynu halkan ka soo gudbinay waxa soo kale aan idin hayaa qaybaha caafimaadka ciidanka Israa'iil oo sheegay 10,000 inay kor u dhaafayaan askarta la ildaran xanuunada kala duwan iyadoo badankood la sheegay inay qabaan cudurrada maskaxda ku dhaca in markaa uu aad u sii kordhayo xaaladooda oo laga dayrinayo ayaan idin hayaa rajo ayaa laga qabaa wada hadalladu toddobaadka soo socda inay dib u bilowdaan ku saabsan xabad joojinta Gaza sida uu sheegay ergeyga Mareykanka Witkoff dhammaan arrimahaas waanu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa waxaa sidoo kale aan idin haynaa xalay waqti dambe oo ay ciidanka Israa'iil ku degeen doonidii ay wateen dadkii mutadawiciinta ahaa ee iyagu dhanka nabadda u ololeynayay ee ku sii jeeday Gaza haddaba maxaa dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iil ee doonida ku degay hadda doonidii iyo dadkeediiba xaggay jiraan wararkii ugu dambeeyay ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idinkugu hayaa inta aan ku jirno barnaamijkana warar wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa kamid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halka waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay kamid yihiin kuwa maqaarka kuwa carruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halka ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan kulanti wanaagsan asxaabay meel kasta oo aad joogtaan saakay waa subaxnimo axada saakay waa subax farxadeed dhammaanteen waxaynu ka murugaysnay dadkii la goodoomiyay cuntada loo diiday meel wax loo mariyo la waayay caruurtoodii sida aragteen ay u ekaadeen oo dadku ay noqdeen lafa iyo maqaar soo haray ay noqdeen harag iyo lafo kaliya noqdeen cagabararkii iyo dhibaatadii iyo gaajadii ayaa xoog u socotay dadku aad ay u murugoodeen dadka reer Gaza iyo dadka kale ee maartay dhibaatada caalamka ka damqanaya haddaba saakay marka war farxad la yimid inkastoo wararkan shalay iyagoo duul ah waataan xalay ka hadlayno lahaa halkaas raashinal soo geli kanal soo geli laakiin waxa soo dhan Gaza way beeninayeen dadkii joogay waxay lahayn wax noo yimid wali male laakiin saakay Al Jazeera warbaahintii wariyayaashii wixii oo dhan waxay goobjoog u ahaayeen raashin baabuur saaran oo ka soo gudbay
macbar rafax dhanka masar ayuu kasoo gudbay 100 baabuur ayaa saakay markii ugu horreysay gashay inkastoo la og yahay inaanay intaa oo maaragtay gargaara wax badan tarayn haddana baahiyaha dad badan bay dabooli doonaan waxyaabaha daruuriga ah nafaqada boorashka maaragtay burka waxyaabahaasaa lasoo hormariyey oo dadku si fudud ay maaragtay jirkooda ay nafaqo ugu heli karaan dhanka kalena waxaa la sheegayaa iyaguna in meelo ka mida Gaza cunooyin kor looga daadiyey Urdun xaggeedana waxaa la sheegayaa kolonyo iyaduna inay ka soo socoto oo gargaara oo reer Urdun iyaduna xagga ay ka soo bixi doonaan oo markaa Urdun iyo dawlado kale oo Ingiriiska uu ka mid yahay ay leeyihiin annaguna halkaas ka soo gelinaynaa haddaba marka waxay u muuqataa waxa meesha ka jiray culayskii caalamka iyo qayladii adduunka iyo dadkii adduunyada dhan la yaabay wax meesha ka socda iyo falxumada in xataa Mareykankii iyo Israa'iiliintii ay isku xishoodeen waatii xalay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo furka turtay oo lahaa waxaan wax la fiirsan kara ma marka saaki waxba kala furfurmaan leeyahay intay gaari doonto Allahu yaclam marka hawsha saas ku socota laakiin ragii mayalka adkaaninkii Ben Gvir wasiirka amniga Israa'iil ayaa saaki hadlay wuxuu leeyahay wax la aqbali kar ma aha in gargaarka la fasaxo waxa la yaab la kulaha waa la iskala xisaabtami doonaa go'aankii lagu qaadanayay in gargaarka la geliyo Gaza aniga maba la iga wacin kulaha balaayo ku wacday nik wuxuu ahaa nin imtixaansana wuxuu ku leeyahay maba la iga wacin kulaha aniga maba ogoliba dadka inay leedaana rabaa kulaha nin ku dhaha ka war waxaasaan rabaa yab haddaba markaan tuso telefishinka Al Jazeera oo saakay warbixin ka qoray gargaarkaas galay meesha Al Jazeera waxay leedahay baabuuro gargaar wada ayaa dhanka Gaza u gudbay waxaana ay ka tallaabeen macbarka rafax ee dhanka Masar laakiin ninka la yiraahdo Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha wuxuu ku tilmaamay tallaabadaas mid khalad ah ayuu ku tilmaamay u fiirsada wuxuu ku leeyahay waxaas qalad waaye aniga laygama wacin la iima sheegin layguma wargelin saasuu ku leeyahay marka waxaa leeyahay gargaarka marka waxaa ka shaqaynaysa qaramada midoobay gargaarka hadda soo galay Israa'iil waxay degniin u dirtay qaramada midoobay waxay tiri waa la soconaynaa diyaarado daroona kaga warqabaynaa maaragtay gargaarkaas waa in maaragtay uusan Xamaas gacanteeda gelin war Xamaas magaalada dadkaana waa gaajeysane marka waa kaasa leen waxay sidoo kale qaramada midoobay weydiisteen Israa'iil waxay yiraahdeen waa iska duqeynaysan hadaa rabtaan gargaarka say u gelinayna anaka meesha marka waxaa la yiri 10 subaxnimo ilaa habeenkii 8 ilaa dhowr goobood oo Gaza ka tirsan oo ay gargaarka baabuurtu marayaan Israa'iil waxba ma ku sameynayso macnaha gargaarka loogu talagalay inay baabuurta gargaarka meesha ay marayaan waxba marka 10 subaxnimo ilaa habeenkii 8 ilaa 8 de habeenkii gargaar ma soconayo ilaa inta ka horeyso gargaarka uu galaya baabuurta marka halkaas iyaduna hawshaasa marka iyaduna lagu heshiiyaa leeyahay gargaarka sidaas uu meesha ku galaya way marka hawshaasu marka halkaas markay marayso oo warka farxadda leh uu soo baxay waxaan leenahay ilaahay u siyaadi dadka gaajeysna dhibaataysna raashinka loo geeyay in ilaahay maaragtay uu u siyaadiyo u kordhiyo oo maaragtay dadka gaajada iyo dhibaatadu ay ka dhamaato ayaan u ducaynaynaa idinkuna u duceeyay marka saakay marka warka farxadda leh ayaa soo kordhay dhanka kale Mareykanka waa tii ay la yiri ergadoodii way qaateen Israa'iil ergadeeda way qaadatay saasaa la sameeyay wada hadal meesha kama jiro waxay islaayeen intaas Xamaas jixinjix Xamaas waxay yiraahdeen waxa rabtiin qaad annagu kama tanaazulayno waxa aan aaminsanahay hadda marka ninkii Witkoff ahaa oo ergiga Mareykanka u qaabilsan bariga dhexe ayaa wuxuu leeyahay wada hadallada waxay bilaabanayaan isbuuca soo socda
marka isbuuca soo socda gaaladu waxay u yaqaanaan isniinta beritaa laga bilaabaa marka isbuucaas wadahadaladii dibaa loogu laabanaa uu leeyahay xoogaa rajada way fiican tahay maxaabiista waa lasii dayn doonaa 60 maaragtay maalmood xabad joojinta wadahadallada laga shaqayn doonaa laakiin 60 maalmood maxaabiista lagu sii daynayo xamaasna waa inay ku ogolaataa inay hubkooda dhigaan oo kuleeyahay si markaa nabad buuxda loo helo israa'iil waxay taagan tahay inta xamaas hub haysato dagaal ma joogsanayo nimankan waa ka baqaynaa haddana Britain soo galayeen marka murankaasa marka jira laakiin wuxuu leeyahay wadahadaladii dib loogu laabanayaa hawshu way bilaabanaysaa haddaba markaan idintu soo warbixin uu Al Jazeera ka qortay Witkoff waxa la yiri wuxuu sheegay wadahadalada xamaas lala galayo inay soo laabteen oo macnaha meeshoodii ay ka sii socon doonaan wadahadaladaas ayuu sheegaa lali way marka isaguna qodobkaas halkaas ay kaga gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka shalay galab ilaa xalay barnaamijkayga waxaan ku soo qaadanayay nimankii oo siday tahay loogu galgashay dhagax laga garaacay askar baabuur laga gubay kuwa bamba loo geliyay meesha darawalka la leeyahay bamba lagu ruftay kuwa kale alyaasiin lagu gubay waxa soo dhibaataa loo geystay kamaysa hadleen marka Israa'iil wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirin sheekadaas laakiin saakay waxay leeyihiin 3 dhimatay 3 dhimatay ayaga 3 iyo ma dhaafaan mafaad 3 shalay naga dhimatay dheer Khan Yunis dagaal xuna ka dhacay waxa baabuur meesha lagu gubay waxa rafaad dhacay waxa kamiin la sameeyay oo muqaawamadu ay dabaaldegayeen ilaa xalay oo diyaaraduhu daldalayeen dhaawac iyo dhimasho 3 ay ku leeynayeen haddaba arintaasoo waxa laga qoray haddaba telefishinka Al Jazeera ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegatay oo ay qiratay sida warbaahintoodu ay sheegayaan 3 kamid ah ciidankooda in ay markaa ku dhinteen hawlgal la sheegay inuu ahaa mid military oo ka dhacay Khan Yunis shalay hawlgal ka dhacay way marka waxay leeyihiin 3 baxday waataan xalay dhan ka sheekeynay nimanka sida nagta looga saaray oo loo garaacay waayahay sheeko kale cusub soo baxday waxa leeyahay dhibaatada askarta Israa'iil way sii kordhaysaa marba marka ka dambayso dhaawaca caadiga kuwa maskaxda ka waashay kuwa waxa la sheegay kaadida aan cishan karin huwa tirada ka bateen musiibo ilaahay sayrid umadaas masaakiinta oo la go'doomiyay gaajada lagu diray dawlad-aanta la dhigay oo meel walba laga istaagay oo madfaca lagu wado oo nagta laga saarayo ilaahay goodii abuuray soo uma jeedo iyaguna musiibo kala ilaahay ku furay mid waasha mid kaadida cishan waaya mid asaga isdila waxa ilaahay ku saliday ayagan haddaba markaan idintu warar ama taqriir bardhow ay soo saareen warbaahinta Israa'iil oo arrinka ku saabsan jooraalka la yiraahdo Yadacood Axranood waxa uu sheegay saakay inay sare si weyn ugu kaceen tirada askarta Israa'iiliyiinta ah ee dhaawacmaya waliba kuwa maskaxiyan u soo dhaawacmay haddaba jooraalka la yiraahdo Yadacood Axranood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa warbixin oo baaris ku sameeyay saakay soo saaray wuxuu leeyahay si weyn bay kor ugu kacday tirada askarta Israa'iiliyiinta ah ee dhaawacmay waliba kuwa maskaxiyan u wareeray oo macnaha waashay inta bilood ee ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyay 10,000 oo askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegay in markaa la daweynayo iyagoo waliba laga daweynayo cudurrada maskaxda tan iyo laga soo bilaabo 7 Oktoobar 2023 markuu dagaalka bilaabmay 10,000 oo askari oo waalatay meelihii dadka lagu daweynayo buuxsameen xataa meelo kale loo dhisaalay 10,000 inta loo 10,000 oo waalatay magaalada xagee laga galaa 10,000 oo wareertay oo maskaxiyan u waalatay la hawla wala quwwata illa billah ayuu musiiba ku dhacay 10,000 ma inta ku taalaalin oo waalana xaafadan dadkeeda kala eriyay waqtiin waa kala carara dhin walba hal qabto quraan hal saaro alle 10,000 xagee lagu noolaana
marka waxyaabo waaweyn meesha ka socda musiibooyin waaweyn oo ilaahay iyaguna uu ku ibtileeyaa meesha yaala waaya qodobka isaguna halkaas kaga gudbayna qaybta labaad ee qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena saakay waxaynu kaga hadlaynaa doonidii Handala xalay waa taan ugu dambeysay annaka oo aan niri geesaheeda maraakiib soo taageen waa lagu degi rabaa xalay meeshii noo joogtay xalay markii aan kala tagnay xoogaa kadib askartii Israa'iil doonidii ku daadatay dadkii maxay sameeyeen xagee la geeyay maxaa lagu sameeyay doonidii gargaarka waday aaway tafaasiisheeda idin haysiinta kadib waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta balala socodsiinaya gaar ahaan magaalada dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado haddii ay tahay GCSE-da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda weliba gabdhaha markii macadka ay ka faa'iideystaan ay si fudud ku gali karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weyn leh ee caalamiga ah ee dunida. mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey maad ka faa'iidaystaan waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idin ballan qaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontooda ay kor u kacaan. si degdeg isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadayda siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. aqoonta oo kor loo qaadaa hay fursad qiimo leh u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy. sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafadda Backlands jidka 6 Avenue City Park. dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah waxaana uu ka kooban yahay sida 2 qol 3 qol 4 qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo 2 dabaq oo isdul saaran. waa nooca loo yaqaan duplex. haddaba imika waxa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 days promotional kaasoo la magac baxay hoyga waa muhiime hanti yeelo. kala xidhiir telefoonada ma jeceshahay barashada qur'aanka kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah online adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. markaas Daaru Taqwa waxa kugu baraya qur'aanka hab casri ah online maadooyinka aad ka baran karto waxa kamid ah qur'aanka kariimka ikada luqada carabiga iyo culumta shareecada. isdiiwaangelintu way socotaa fadlan horugaad waxay faahfaahin kala xidhiid nambarada shaashada kaaga muuqda. hamogaadi dugsiga markaas Daaru Taqwa. kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo saaka waa axad qaybihii ugu dambeeyaan marayna. qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan doonidii Handala 7 maalmood ayay jidka kusoo jirtay Talyaaniga ka soo baxday 21 qof la socotay oo dalal kala duwan u dhashay dad xorriyadda iyo nabadda adduunka u ololeeyaan nahay dhahaaya gargaar ay soo qaadeen waxay yiraahdeen waa jabinaynaa xasaarka gas. Israa'iil waxay rabtaan ugu sameeyso annaga ujeedkeenu waxa way Gaza inaan tagno gargaarkan dadka u gaarsiin. Israa'iil intaysan Talyaaniga ka soo bixin u hanjabtay ma yeelanay waxa rabtiin ugu sameey. waataan la soconay way soo socdeen xalay marka 70 mayl u soo jiraan biyaha Gaza 100 aan ugu dambeysay anaga xalay markii aan barnaamijka sheegay 100 mayl u jireen 70 mayl markay u soo jiraan ayaa ciidanka badda Israa'iil amaraysiiyeen kulligiina waxa doonida hoos iyo kor jooga kor isugu imaada gacmahana kor u taagan. saas inta wareegsadeen gacmaha kor u taageen. askartii ku daadatay meesha Israa'iiliyiinta ah dhammaan telefoonadii kaamirooyinkii wixii ay wateen oo elektrooniga oo dhan laga qaaday. ayagii waa la xiray katiinada mid walba lagu dhuftay doonidiina waa la kaxeeyay Israa'iil xeebaheeda dekadaheeda loo qaatay. nimankii marka waxa leeyahay ilaa saaki wax wara oo laga hayo male waxa ugu dambeysay waana loo soo galay waa la soo fuulay doonidii waatan markay askartu soo fuuleen xoogaa saaran yihiin wax walba la joojiyay
nin lagu arki kara malaali dadkii markaas waa la kaxeeyey marka wax dabada tafaasiil badana lagama hayo waxayna codsanayeen markii ugu dambeysay dowladaheenu ha naga warqabaan nin xildhibaan oo baarlamaanka Faransiiska ku jira ayaa saaran iyo xildhibaan kale oo midowga Yurub xildhibaan ka ah baarlamaankooda iyo rag kale oo kala duwan iyo rag caan ah oo waxyaabahaas dad badan ku jira meesha saaran marka waxay isku ballansadeen xataa haddii la xiro inay cuntada ka soomaan wax cuntaa ma cunayna reer Gaza soo gaajo laguma dilin annaguna Israa'iil haddayna ka haysato na xirto cunto ma ba cunayna idraab aan الطعام sameynayna cuntadan ka soomayna wax cuntaa ma cunayno way isku ballansadeen kulli waa la qaataa inay Soomaaliya in kala wargabay haddaba arid tuso barka telefishinka Al Jazeera wararkii ugu dambeeyay oo qoray ciidanka Israa'iil ayaa xoog waxay ugu dageenaan leeyahay oo ay ku galeen doonida la yiraahdo Handala ayay ku galeen marka halkaas marka sheekadoodu ayaduna reer Handala ay maraysaa haddaba fakari aragti waxa ka qabtaan barnaamijka noo soo qora iyo sida ay u aragtaan gargaarkan la bilaabay la leeyahay wuxuu maanta galay oo ahada Gaza sida u aragtaan iyo farxadda dadka maanta ka muuqata maadaama ay gargaarkii ugu horeeyay ilaa bishii Maarso oo gala maartay Gaza ay marka hadda ay u galay marka maxaa rajaynaysaan maxaa raga dadka dhihilaydeen haddaba ducada halkeedii ka sii wada barnaamijka waa naga inta fakari aragti waxa qabto noo soo qor like gareey oo share gareey hay loobinina hadaa cusubtaana subscribe-ka iyo follow-ga Facebook iyo YouTube-ka nabadgelyo